reerkii aan ku dhex koray waxaan aad ugu aqaanaa waxaan garansaday fiicnaanta iyadoo fashaya koo waxay ahayd waa dilaaninkaasi laba waxay ahayd hawd buu ka yima wareer hawd hawd qaalib oo ah markaa aan garansaday anugu ta saddexaadna waxay ahayd geel badan buu leeyahay ta afraadna waxay ahayd fiicnaanta ay ku gabayootaa gulbaantu ka guursaday haddii layaan gulbaantu ka guursaday waxay aad u ahayd shay qaaliya oo gaadashaa la odhan jiray guurkooda de inan laba boqol oo halaad laga bixiyo boqol inan ku dhimato gulbaanta umaa samayn jiray lagu arki jiray inan la yidhahdo boqollo waa ku meersanaysa boqollo waa ku yaradba uga bixinaysa labaatanka faransa iyo labaatanka qurin waa ka tegaysaana dhulbaantaala gabadha iyo guurkoodaba qaali buu ahaa abwaanka waayihii uu kacaamay wuxuu soo gaadhay buu inooga sheekeeyey innaga maanta joognaa maxaynu soo gaadhnay waa su-aasha barnaamijkeennu maanta ku saabsan yahay abwaanku wuxuu soo inoo sheegay markii uu isagu kacaamay gaashaan qaaday fiicnaantu inay afartaa shay ahayd ee uu inoo sheegay mid waxba lagama bedelin afartii shay laakiin saddex waxbaa laga bedelay saddexdaa wax laga bedelay wixii lagu bedelay baan jeclahay inay isla falanqayno marka hore ta koowaad wuxuu yidhi ninku dilaabo hadduu yahay fiicnaan agtiisay taal nin laga leexdo cadkiisa la cunin magaciisa marka la sheego reeruhu markii la hebel baa halkan degan ka agguuraan ninaan agtiisa geed laga jabsan ayuu ninkaasi ahaan jiray haddii laha ninku dilaabo ah ninkaasi sidaas wuxuu ku haysay titlekaas iyo cabsidaa laga baqayo wuxuu ku ahaa nin raga reer hawd buu ninku ka yimi oo ninkana waa nin reer hawd haddii la yidhaahdana waxay ahayd titl iyo mansab iyo maamuus iyo magac bay ahayd ninka mar haddii laysla qiro inuu reer hawd yahay waa laga leexan jiray fadhigaa looga kici jiray ta saddexaad waxay ahayd geel badan baa u foofa ninkaasi dee hadduu dhowr kadin oo geela hadduu leeyahay oo horweyn iyo haleela u foofaan ninkaasi wuxuu ahaa nin maaragtay hantiilo ahoo geedka xitaa adhiilaha lama sheekaysan jirin siday sheegaan ninka adhiga iyo lo-leyda iyo lama sheekaysan jirin meel buu iska garwaaxeedsan jirayoo ninka geelala unbuu la sheekaysan jiray saddexdaasaan u baahannahay wixii bedelay marka ilaa haddaba waxbaa jira oo qofka marka la ixtiraamayo fiicnaanta waxbaa loo yaqaanaa fiicnaanta hadda maxaa loo yaqaanaa haddii waagii hore loo aqoon jiray saddexdaas iyo gaadashada oo reerka uu abwaanku sheegay ee daraawish ay ku soo gabayoon jirtay bal saddexdaa kale maxaa lagu bedelay ta guurku ahaynoo dambaysa hadda ma falanqaynayn saddexdaas waxaa lagu bedelay soomaalidu hadda fiicnay u taqaano ee beddelkooda meeshoodii galay maan rabno inaan hoos iskula falanqayno bal aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb